guddigii loo xilsaaray baarista cabdikariim muuse qalbi dhagax ee xukuumadda soomaaliya uu gacan gelisay dowladda itoobiya ayaa maanta warbixin ka hor akhriyay kulanka ay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada muqdisho. Kulankan xildhibaanada oo ay soo xaadireen 156 xildhibaan waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari. guddoomiyaha guddigii loo xilsaaray arrintii baarista cabdikariim muuse qalbi dhagax cali yuusuf cali xoosh ayaa ka hor akhriyay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya xogta ay soo ururiyeen waxauna ku tilmaamay dhiibista cabdikariim qalbi dhagax mid sharci dare ah. markaan aragnay dhammaan dastuuradii ay soomaaliya soo yeelatay tan iyo xorriyaddii 1960 iyo shuruucda dalka ee ku aadan arrinta isugudbinta eedaysanayaasha iyo dambiilayaasha cahdiga waxaa usoo baxday in gudbinta cabdikariim sheekh muuse qalbi dhagax aan loo marin hab sharci ah lagana talagelin hay-adaha garsoorka iyadoo isla markaa ay maaraysay hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka keliya laguna saleeyey go-aan aan ku dhisnayn xog aan sugnayn doonaysayada halka ururka oonales ma yahay urur argagixiso. Number 1 guddiga baaris kadib waxaa usoo baxday in caalamku uusan u aqoonsanayn oonales aysan ahayn urur argagixiso maadaama aysan ku jirin liiska argagixisada caalamka. 2 siyaasadda dowladda federaalka soomaaliya kama mid aha in ay aqoonsato ama gabaad siiso jabhado ama ururo hubaysan oo dullaan ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka dalka iyo wadamada dariska ah iyo guud ahaan dunida inteeda. Dhanka kale xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa ka dhiibtay aragtidooda iyagoona sheegay guddiga hoosha uu soo qabtay inay tahay mid sax ah ugana mahadceliyey arrintan ay maanta soo bandhigeen sidoo kalena guddoomiyaha ka dalbaday in dib loo soo celiyo cabdikariim qalbi dhagax. hadda maanta balse rikoorka aan dhegaysanay ee ahayd in qalbi dhagax uu sharci darro lagu dhiibo haddaan ugu darin ugu yaraan cadcafulimaan recommendationka war qalbi dhagax la soo celiyo ko war oweynala argixiso maahayna argixiso maahane ha lagu qoro recommendationka dowladdu iyo golaha wasiiradduna ha ka laabtaa labo iyo wax lamid a haddaan ugu darin magana guddoomiye aayaddaas waajaba tahay kuweynulinusalinan ugu siman aniga ra-yigeyga dadka qabada maa rikoorku inuu fiican yahanaa laakiin ha la soco ko labo guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh warbixinta saan ku dhegeysanaya xaalka saan ula soconay qalbi dhagax waad afduubay xeer maxkamadeed ama warqad maxkamadeed uguma soo qaban falbadibiyeedna faraha kulama jirin. markii dowladda la ogaaday oo dowladda laga hadlo waxay yidhahdeen asagaan ka soo badbaadinay kuwa xaalka inay afduuban. guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ayaa ku dhawaaqay natiijada codayntii ay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya u sameeyeen. warbixintan olhorkeena saake lixdii sentembar ayay ahayd markii golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ay hore u soo sheegeen in dhiibista cabdikariim muuse qalbi dhagax ay tahay mid sax ah iyadoo ay gacanta ugu geliyeen dowladda itoobiya. ilhaan jaamac ibraahim bulsho tv magaalada muqdisho.